dugsiyada Nuruddin Schools. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وحنا هاي برسمة تسعرديد ويدين سوى تبيا لابا تحرين نوح بروشة مادد عب صماليقا ونقصو قدو جرين نقطين كيبو قينا وحنا نصومر ني عشر كان عشر كيكو هرريي نصوق هذا الني شاكدا عرب حمد خيانة نصوق هذا الني وانو ليلي سكيد انو قدو بيام ويدي مهيقو وحنا كبر علين دونا ويدي مها كدبنا حين نقول دونا درس يحقه دع لها ودله ويدم ويدي مه ويدين تاني كوبات أي نقادن ما أنت اللي تراح هيد وضيق قيسكو محاو بسكوس محاو سمين شري مركة توج بيها له لا جود بيو مركو صاق هذا حين صار شجنا شيء كنا على محمد خيانة ضين تلمامي صو تلمامي صو إن قيس دنيا رها الله ساعة كليته إن أي ساعة ساعة عنك فلان أي كهل شرين كدب تولنا أي كتلاب شرين توج marka ay tuulada tagayaan odayga qoysku dabadeedna caanaha uu sii barxi jiray oo uu ku dari jiray oo biyo ku dari jiray saadraadeed ayaa waxa tilmaamay samayku biyo ku sii daru muddo ku ceeshay markii dambe waxa dhacday in roob ay daadkii ka soo rogmaday oo sii ka qaaday odayguna reerka uu weydiinay oranaya xagee dhibaatooyin ay ka dhacday markii dambe dabadeedna ay ku oranayeen inagii soo curado ku oranay caanihii biyaha ku dari jirtay ayaa batay oo qaaday sii caana badan tiraa sheekadan waxay ahayd inuu barxu ka reeban yahay barxu inuu ka reeban yahay caanaha subaga malabka iyo wixii lamida sidoo kale waxaynu sheegnay in ee badul iyo deeqba badan yahay oo laakiin marka uu qabto qofka xumaha caadista aanu naxariisan inta markaynu aragnay hadaba waxaanu niri odayga qoysku maxaa uu sameyn jiray toog marka tooga biyaha leh laga gudbay xalan hay wuxuu ku dari jiray biyo caanaha wuxuu ku dari jiray biyo caanaha عانها وحا وكدر جري بيه وحا او كدر جري عانها وحا وكدر جري وحا وكدر جري بيه عانها وحا وكدر جري بيه واي ويدين تلاوادا لينو ويديي وحا تهي ما في عنده هاي إن عانه اللي يبينه يو لجو درب بيه إن عانه اللي يبينه يبي لجو درب ما في عنده هاي ما يبين لانه شاك صوت هدي لانه راح أنا حن لانه هاي ما يا مركن لانه صوتنا حويا ما يا حي علي بروح واكر ربي هاي عانها بي عانها صبغة يبي لها المالة تصدح حاب أحلى نويدي سعيم حاكل عود بنتي وحنو لان هاي وحا قاضي داد وحا قاضي داد وحا قاضي داد با قاضي وحا قاضي داد وحا قاضي داد روب دايب داد كيسي قاضي وايا قفك الله كعب سوايا وسياشين أفراد حي هيد قفك الله كعب سوايا أنت أنا آخر اللي قاعدين محاكود أدون كل شو قم محاكود عكرا واحد نورن كرنا والشكل سؤال شو سوى سؤال شو أبتدى فرنت هاي قفل بانا سوى قد شو أبي كرا لايك واحد نورن كرنا وحاكود عكرا لبا تدا وقيسنا أي لقوع عقاب كرا وحا وقيسنا أبتدى لقوع عقاب كرا تن واحد نو بدل ندلوع الشكل الشيك دلوع الشكل الشكل دلوع هذا مركن الشيك إنه لبض قضاء السوق هذا نميت كم إذا السوق هذا كرنا واحد لان هاي barxu waa ka reeban yahay barxu waa ka reeban yahay waa ka reeban yahay caanaha iyo xilamida ka reeban waa ka reeban yahay waa ka reeban yahay caanaha subaga iyo xilamida way intaas waxay ahayd darsigeenii hore darsigeenii maanta qaadanayna waxa la yiraahdaa gari allay taqaan gari allay taqaan gari allay taqaan waxa tilmaamaysa
sheekadani dulucdeeduna ay tahay cadaaladda iyo siday muhiim u tahay in lagu dhaqo mar walba, iyo xikmadda in la adeegsado marka dad loo garqaadayo ama labo cid loo kala garqaadayo. Waxaynu sheekadu ku bilaabanaysaa sida tan. Marka Sahra aabaheed waxa uu ahaa garyaqaan, magaalada uu deganaa si wanaagsan baa looga yaqaanay. Maalin ayaa waxa u yimid laba dumar ah oo istacweynaya, midi ilmo yar ayay sidatay, ta kalena waa ay daba socotay. Markaas sida jaantuska sawirkeeda ka muuqataa, Sahra aabaheed kanu noqonaya waa xaakimkii. Labada dumar ee istacweynaya ilmaha yar bay midi sidataa, ta kalena way daba socotaa, waa tana daba socota. Marka waxay iskula yimaadeen garyaqaanka. Garyaqaankan Sahra aabaheed waa garyaqaan aad caan uga ah bartuu deganaa magaaladu joogay, ayaa waxaa iskula imanaya labada dumara oo istacweynaya ayaaba iskula imanaya. Markay iskula yimaadaan, garyaqaankii ayaa yidhi, marka garyaqaanka weydiinaya, haye maxaan idiin qabtaa, waa laba dumar la istacweynaya. Gabadhii xaggaan naagta waxaan odhanaa gabadhii ilmaha sidatay ayaa tiri, labadooda tan ilmaha sidata, ta ilmaha sidata ayaa tiri wiilkan anaa dhalay oo naagtan ayaa igu haysataa. Waxay tiri naagtan ayaa igu haysata anigaa dhalay. Tii kale ayaa tiri, haddana tii kale u jawaabto, waxay tiri Alla waa beenteed aniga ayaa dhalay, Alla waa beenteed aniga ayaa dhalay. Garyaqaankii markii uu dhagaystay dacwadii ayaa uu yidhi, waariikeen midi. Haddaba ee go'aanku qaatay waxay noqotay waariikeen midi. Garyaqaanka labada dumar markay iskula yimaadeen ay mid ilmo yar sidooto, ta kalena ay daba socoto, mid walbaaba ay ku qaylinaysa ilmahan anigaa dhalay, uu dhagaystay ayaaba wuxuu sameeyey, wuxuu yidhi xadii keentaa midi ii keen, midi ii keen. Halkaa markuu xaalku marayo, tii ilmaha sidatay ayaa tiri oo maxaad ku falaysaa, markaas ayaa uu ku yidhi ilmaha ayaa aan idiin kala qaybinayaa. Markuu weydiiyey ku tiri, markuu ku yidhi markay tiri maxaad ku falaysaa, wuxuu ugu jawaabay dabadeedna ilmaha ayaan idiin kala qaybinaya, mididanba waxaan ku falayaa buu yidhi ilmaha ayaan idiin kala qaybinayaa buu yidhi. Markaas ayay tiri Alla ha kala qaybin ee iyada iska sii. Tii kale ayaa tiri maya ee noo kala qaybi. Kadib garyaqaankii ayaa gartay haweenaydii dhashay ilmaha, waxa uu ilmihii yaraa siiyey, tii sidatay, tii tiri ha la kala qaybiyana waa u xidhay. Halkan haddaba sheekada intaynan akhriskeeda ku soo celin, laba dumar ahoo istacweynaya ayaa iskula imanaya garyaqaankan. Garyaqaanka markay iskula yimaadaan, mid ilmo yar bay sidataa, ta kalena way daba socotaa. Kadib markay iskula yimaadaan oo kulaa maxaan idiin qabtaa, waxay odhanayaan ta ilmaha sidataa le anoo ilmahan dhalay way gabadhan igu haysataa, ta kalena waxay odhanaysaa anigaa dhalay waa beenteede, anigaa dhalay way igu haysataa. Markuu labadoodaba dacwadoodii uu dhagaysto, kadib ayaaba odhanaya waxaad ii keentaan midi. Ta ilmaha sidatay baa odhanaysa dabadeedna oo maxaad ku falaysaa, wuxuu ugu jawaabaya ilmahan idin kala qaybinaya. Markuu ra ilmahan idin kala qaybinaya ayaaba naxariis hooya galayso, waxay odhanaysaa noo kala qaybinay iyada iska sii. Markay tiraada tii kale hadlasaaaasa mee noo kala qaybi, ilaan may dhalan iyadu yahay. Kadib wuxuu bartaa ka gartay dhasho ilmaha, markaas wuxuu siiyey tii ilmaha sidatay buu siiyey, tii kalena way xidhay. Casharka waxaynu ka faa'iidaysanaynaa dhowr qodobba. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa kow, waxayna baraysaa naxariista hooyada ayaabuu garyaqaankaasi ku gartay. Waxaynu ka faa'iidaysanaynaa in qofku markuu laba qof u garqaadayo iyo cid ka badanba, marka koowaadba inuu dhagaysto labadoodaba. Waxaa kale aynu ka fahmaynaa mararka qaarkood inay u baahan tahay xikmad, marka aanad sheekadu siday u dhacday rasmiga aanad ogeyn, inaad ku darto xikmad markaad cid u garqaadayso. Kadib darsigeennu intaasu guud ahaan uu gudbinayaa. Aan ku caliyo akhristkooda. Marka Sahra aabaheed waxa uu ahaa garyaqaan, magaalada uu deganaa
si wanaagsan baa looga yaqaanay, si wanaagsan baa looga yaqaanay. Maalin ayaa waxaa u yimid laba naagood, laba dumar ah oo istacweynaya. Midayl mayar ayay sidatay, ta kalena waa ay daba socotay. Garyaqaankii ayaa yidhi, haye maxaa aan idiin qabtaa, maxaa aan idiin qabtaa? Markuu su-aasha weydiiyey, tii ilmaha sidatay, gabadhii ilmaha sidatay ayaa tidhi, wiilkan anaa dhalay oo naagtan ayaa igu haysata, wiilkan aniga ayaa dhalay oo gabadhan igu haysata. Markaa tii sidatay, tii aan sidana daba socotay, tii kale ayaa tidhi, alla waa beenteed, aniga ayaa dhalay. Markaa mid walba waxay ku dacwoonaysaa in iyadu dhashay. Garyaqaankii markuu dhegaystay, garyaqaankii markii uu dhegaystay dacwadii ayaa uu yidhi, waar ii keen mindi. Midiba ii keen buu dabadeedna, midi ii keen. Tii ilmaha sidatay ayaa tidhi, oo maxaa aad ku falaysaa, oo maxaa aad ku falaysaa? Markuu su-aasha ay weydiisay uu ku tiri, maxaad ku falaysaa, markaas ayaa uu ku yidhi, wuxuu ugu jawaabay, ilmaha ayaan idin kala qaybinaya, mididan waxaan ku falayaa buu ilmahaan idin kala qaybinaya. Markaas ayay tiri dabadeedna, waa tii ilmaha sidatay garo, waxay tiri, alla ha kala qaybin ee iyada iska sii, alla ha kala qaybin ee iyada iska sii. Waxaa gashay naxariistii hooyonimo oo waxay rabtaa inaanu ilmuhu dhiman, xitaa haddii iyada la siin waayo inaanu ilmuhu dhiman bay rabtaa. Tii kale ayaa tiri, maya ee noo kala qaybi, maya ee noo kala qaybi. Waxay leedahay halabadeedu inay seegaan bay rabtaayo, waxay tiri, maya ee labadaba noo kala qaybi bay tiri. Kadib halkaa markuu labadii hadal dhegaystay garyaqaankii, tallaabadii koowaad uu qaaday waxay ahayd, markuu koowaad inuu mid walba uu dhegaysto waxa ay ka tiri, waxa ay ku dacwoonayaan. Markuu ogaado waxay ku dacwoonayaan, qodobka labaad uu qaaday waxa weeye inuu go'aansado inuu dhaa midi ii keen, isuu u tijaabiyo mid walbaaba mowqifka iyo go'aanka ay ka istaagto inuu ilmaha kala jaro ama uu kala gooyo oo uu dilo. Saa daraaddeed, haddii qofka bini'aadamkana la kala jaro, waxay noqonaa inaan noolaanayn. Saa daraaddeed, in la kala gooyo marka go'aanka qaatay, wuxuu eegay tallaabadii labaad in uu mid walba rado ficiligeeda, amba waxay actionka amba ficilka ay ka soo celiso go'aankaasi inuu eego. Go'aankii markuu eegay haddaba, ayaabu gaadhayaa qaraarka ilmaanta dhashay inuu ogaanaya. Qaraarkii hore waa kii ahaa inuu weydiiyo, kii labaadna wuxuu noqday, maxaad ku falaysaa mididiyeeda haddaba? Waa kaadhu idin kala jaraya. Markuu idin kala jaraya, go'aankoodii labadan buu kala noqday. Mid waxaa jiraa kala qaybine iyada iska sii, ta kale waxaa jira maynoo kala qaybi. Halkaa markay maraysu go'aankan muqaatay dabeedna, kadib garyaqaankii waxa uu gartay haweeneydii dhashay ilmaha. Samuxuu ku gartay, wuxuu gartay naxariista u haysa ilmaheeda. Waxa uu ilmihii yaraa siiyey tii sidatay, tii markii horeba sidatay, markaa waa lagu haystay tan. Tii markii horeba sidatay ayaa uu siiyey, tii tiri hadda kala qaybiyana waa u xidhayba. Wuxuu leeyadu waxayna ilma ayna dhalin ayaabay ku doodaysaay. Dulucda sheekadu waxa weeye, kow, in cadaalad wax loogu garqaado marka laba qof iyo cid ka badanba loo garnaqayo. Waa laba, in xikmad lagu daro marka dad loo garnaqayo. Saddex, in aynu ka faa'iidaysan naxariista ay hooyadu ilmaheeda ay u hayso inuu shay walba ka ballaadhan yahay. Intaas markay dulucda sheekada noqoto, casharku wuxuu wataa weydiimo, saddex weydiimood ayaabu wataa. Saddexdaa weydiimood waa laga soo warcelin doonaa hadduu allah awoodalhi idmo. Weydiinta koowaad haddaba, weydiinteenna koowaad, maxaa ay naaguhu ugu yimaadeen garsoora? Ereygani kuma habboona caadiyan waxaan isticmaalaynaa dumarku, maadaama laba dumar ahaayeen, ereygaasaa kaga fiican mar walba. Maxaa ay dumarku ugu yimaadeen garsooraha? Ninkii garyaqaanka ahaa ee garsoorka ahaa maxay ugu yimaadeen? Su-aal way weydiinteeni labaad, maxaa uu garsooruhu u doonayay mindida? Wuxuu yidhi mindi ii keena. Maxay ahayd ujeedada iyo hadafka uu ka lahaa mindida? Ta ugu dambaysa ee saddexaad, sidee buu garsooruhu u ogaaday hooyada saxa ah, hooyada dhashay ee saxda ah sidee buu ku ogaaday garyaqaanku? Calaa ayati xaal, waxaa laynaga doonayaa halkan afar saddex su-aalood oo kooban baa laynaga rabaa. Su-aashana koowaad, ereyga waxaan idhi kaga haboon dumar way, waxaynu nidhi maxaa ay dumarku ugu yimaadeen garsooraha, maxaa ay dumarku ugu yimaadeen garsooraha? Sababta labada dumar ay soo garsoorahay u yimaadeen
waxbay isku haysteen talo garsooraha maxay ugu yimaadeen maxay ka soo dooneen weydiinteena labaad maxaa uu garsooruhu u doonayay mindida waxa ka mid ah hadalkii garsooraha waxaad ii keentaan weydiin kadib mid baa weydiineysa tilmaamaysa waxa ku qoran samaxad ku falaysa warcalintuu sameeyey maxay ahayd muxuu ku falayay mindida weydiinta ugu dambeysa ee buuggeenna casharkaasi aynu kusoo gabagabeynayna waxa weeye sidee buu garsooruhu u ogaaday hooyada saxda ah hooyada dhashay sidee buu garsooruhu ku ogaaday hooyada saxda ah waxaa looga jeedaa labadooda midna way dhashay midna may dhalin oo ay ku haysatay tii dhashay haddaba ee uu ilmaha siiyey sidee buu ku ogaaday darsiga inoogu ma jirto laga sharaxaadaan ku daray sharaxaada ayaabaan ku daray saddexdaa weydiimood ayaabay noqonayaan weydiimaha aynu ka soo shaqaynayna hadduu allah awoodda leh idmo darsiga intaana ka bixin waxaa mar labaad iyo mar saddexaad ba iga xasuusin ah inay waalidku ku dadaalaan kaalintii macalinku uu qaadanayay ee ahayd in uu darsiga ardayga ku dabagalo mar kasta iyo meel kastaba halkaasay tahay amba youtube channelka ha noqoto ama ha noqoto channelka true cable ardaydu ka daawanayaan way jirtaa oteed weyn baa inoo dhexeeya ardayga iyo macalinkii laakiin waxaa muhiim ah mar walba inaynu hareero ahayno ardaygeenna si uu u soo baxo ardayga aynu rajaynayno mustaqbalka dhow hadduu allah awoodda leh idmo darsiguna maanta intaasi ayaan kusoo gabagabaynayaa oo waxaynu qaadanay casharka la yidhaahdo gaari allay taqaanaa oo ahaa darsigeennii lixaad ee cutubka labaad darsigeennii toddobaad ahaa ee cutubka labaad aynu ka qaadanaynay qaybta sheekooyinka darsigan oo tabinayay kow garta in cadaalad loo qaado markay cid loo garnaqayo laba in xikmad lagu dara markay garta cid loo garnaqayo iyadana iyo saddex naxariista hooyadu oo ah mar walba cid uga naxariis badan caruurteeda aysan jirin aynu ka faa'iidnay darsigeenna saddexdaa duluc oo casharkeen uu lahaa oon laakiin buuggeenagu xusnayna sharaxaada ku darsanay ayaabu ahaa saddexdaa weydiimoodna waxay ahaayeen saddexda weydiimood ee saldhiga iyo bayska u ah gundhiga u ah darsigeennaasi oo laga soo shaqayn doono hadduu allah awoodda leh idmo intaynu ku kulmi doono darsiga xiga waa aniga oo ah bare samater saxardiid oo idinla socodsiinay darsigeenna maanta fasalka afaraad cutubkiisa labaad casharkiisa toddobaad intaynu ku kulmi doono darsigan darsiga xiga hadduu allah awoodda leh idmo waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.